ciidamada taraafikada oo gacan ka helaya shaqaalaha iyo maamulka dawladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyay ku hawlanaayeen sidii xal loogu heli lahaa saxmadda gaadiidka kala duwan ee iska kala goosha wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama. Ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada iyo maamulka dawladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxay maanta si wadajir ah hawlgallo ay ka sameeyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada, waxaana ay soo saareen go'aamo lagu kala xadeynayo isticmaalka wadooyinka. Waxaana ugu horeyn hawlgalkani gawaadhida lagu kala xadeynayo isticmaalka wadooyinka nooga warbixiyey duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu bulshada ugu baaqay in sharciga loo hoggaansamo. Halkan waxaan maanta bulshada uga sheegaynaa, haddii la yidhaahdo magaaladii maadaama ay caasimadii labaad ee Soomaaliland tahay, kororkii dadka iyo gaadiidkuba aad bay u bateen, saxmad bay noqotay. Waxaan markaa u sameynay in iyo out magaalada ah ciidankii hawlgalka wadooyinku la joogaa taliyahoogii, waxaan dadka u sheegaynaa inay sharciga u hoggaansamaan. Gaadhiga ka hor yimaada gaadhi maraya waddadii loo sharciyeeyey ee soo mara waddo aanan sharci ahayn oo laga xayiray, waxa dhib u geysto waxa le qofka khaladka ku socday baa iskale, waddada aanan loogu talagelin laga xidhay maraya baa iskale wixii khaladka ka yimaada. Marka si aan la isugu hor iman oo gawaaridu u kala fuudaato, waxa la doonayay wadooyinka laydiin asteeyey in la sameeyo in la maro haddii la yiraahdo. Sidoo kale duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay sida ay gaadiidku u kala isticmaalayaan dariiqyada waaweyn ee magaalada Boorama. Waddada Hargeysa laga soo galayo wax weeyaan fooqa telefoon waddada horumarsan Sabar Road waxa laga soo wareegayaa ilaa Cumar Sugar ilaa Maanaga South baa laga soo wareegayaa. Waddada Kulmiye Hotel horumaraysa ilaa Harawa korba u baxaysa waa out iyaduna. Marka waxa weeye isku adeega magaalada soo ayna xaafadaha gudaheedu waa caadi, laakiin waddada umbaan la arki karin wixii hoos loo ayna fasaxayna inaan kor loo soo mari karin, wixii kor loogu fasaxayna inaan hoos loo soo mari karin. Dhanka kale maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi mar aan su'aalay waxyaabaha uga qorshaysan gawaadhida waaweyn ee xamuulka ee u raran ganacsatada waaweyn ee magaalada Boorama oo xilliyada maalinkii soo gala magaalada isla markaana saxmad ku abuura wadooyin markoogii horeba cidhiidhi ahaa. Maayir Saleebaan Xasan Xadi ayaa hoosta ka xariiqay inay hore uga wada hadleen ganacsatada isla markaana dhowaan xal waara loo heli doono gaadiidka waaweyn ee xamuulka. Kolley wada tashi baan yeelanay gaadiidleyda way uu jiray go'aankaasi, talo ay nagu soo celiyeen kolley wada tashi baan leenahay ayaa wuxuu ka mid noqday kol haddii aanaan istoodha bannaanka weli ka samaysan inta aanu diyaargaloobayno waqti ha lana siiyo, laakiin go'aanka waan isla qaadanay inuu fula haddii la yidhahdo. Aad iyo aadna waa mahadsantihin. Sidoo kale wadooyinka waxaa mashquul ka dhigaa laleeyahay gaadiidka u kala baxa xaafadaha kala duwan ee magaalada. Gaadiidkaasi habeentiisa maxay idinka qorshaysan si dowladda hoos ahaan? Waxa weeye horta bajaaj marka la yidhaahdo in iyo out markaan u samayno gaadiidka, waxaa la doonayaa inaan A iyo B u samayno haddii la yidhaahdo. Shirkadooda iyo iskaashatooyinkooguna aan iswaafajino. Waxaanan qorshahanba waxa keenay gaadiidka xaafadaha u kala baxaya cidhiidhiga keenaya, kuwaasaan ugu talagalnay markaa inaan manage garayno oon kala fudayno haddii la helo. Waana ku maasantay su'aashaada. Dhanka kale, taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada gobolka Awdal Gaashaanle Axmed Daahir waxaana uu geestiisa uu ka hadlay hawlgalladani lagu kala xadeynayo gawaadhida, isagoona ugu dambeyntii baaqi iyo degniin u diray darawalinta gaadiidka yaryar ee bajaajlayaasha. Labada wado ee cidhiidhiga ahaa ee meel la kala ramaro la waayey, in waddada Kulmiye Harawana loo maro kor oo xaggaa dhigta loo maro, waddada Telesom agmartana hoos loo maro si aa u fududaado cidhiidhigu. Marka dadweynaha waxaan hawada u marinaynaa, waxalla wax laydinka cumaynaya ma jirta, idinka wax laydin hagaajinaya. Waxaa la ii sheegay nabeerar oo bajaaj oo iminka meelaha warwareegaya oo mudaharaadinale, waar idinka wax laydin hagaajinaya, idinka simxaddii laydinka fududaynaya. Labadeenna waddo intay isku jiraan waad aragteen, laba tallaabo isku jira, waxa weeyaan kama badna 30 mitir, kama badna 30 mitir. Haddaad u qaadataan wax kale waa mushkilad weyo. Dadkii ay diidaan calaamadaha lagu taagayana eegta haddii ilaahay idhaahdo. Waddada haddaad martiyo tan haddaad marta waa isla mid, laakiin waxa fudaydka gaadiidka iyo samxadda ayaa looga jeedaa. Magaaladani waa caasimad, intaasoo 100 oo gaadiid ah maraysa. Si loo kala fududeeyo qorshaha maayirka uu sheegay, ayaan anaguna ku shidaba taaganoo ku shaqaynaynaa. Marka waxaan hawada idin marinayaa hadal inaad u hoggaansataan awaamiirta. Gaadhigii jidka loo asteeyey mari waaye ee ka hor yimaada gawaadhida kale ee shil geystay, imikaba isaga
خلط كاله هذه هات كي عمر يجري لغو تجرو بعوي أنا أمرك الدولة دين لوك أسبو إنت أساس سوتشي دين يا وعمران حسين آدن ورركم مقبلية تلفزيون كعالمي جايستار تيفي بورما.